gogoshaan nabadeed ayaa waxa ahayd mid la isku soo horfadhiisinayay odayaasha dhaqanka labada dhinac beelo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka qalanqale ee gobolka Galgaduud. Gogosha ayaa waxa fidiyay maamulka Galmudug waxaana si wadajir ah u qabanqaabinayay gudoomiyasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug, waxaana kasoo qayb galay wasiirka tikadaha maamulka Galmudug Saabir Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, xildhibaanna ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana madasha si wadajir ah u furay duqa caasimada Maxamed Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdullaahi Totole. Waxa ayna kula dardaarmeen labada dhinac in ay ka feejignaadaan wax kasta oo dhibaato ku keeni kara gogosha nabadeed ee ay fidisay maamulka Galmudug. Waxaa la idin soo xulay maanta loo fadhiyaa islaax baynanaas ummadaas inay isu soo duntaan, walaalnimadoodii soo celisaan, say isula deganaayeen, isula dejidaan, wixii dhex maray si walaalnimo uga dhammaystirtaan, qof walbaana uu Ilaahay ugu dhawaado. Intaas haa la isugu kaana keena, dhammaanteenna aan ka wada mas-uul nahay. Qof walba waxaa la rabaa inuu niyeysto inuu maanta islaax baynanaas iyo ajir oo meeshaan kala tago. Qof walba ha niyeysto khayr. Qofkii sharci inuu ku hadlo dad uu dhibaateeyo wax riixo ciduu rabo ha noqdo kusoo talagalayna, waxaan leenahay Ilaahayna ka baq qabrigaaga labada mitirna u tur, soonkaagana u tur, deegaankana qofka waxaa u liita uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda waxaa u liita qofka diintiisa ku gataa man yabiicu diinahu bidunyaa kayrihi, qof macnaha diintiisii ku iibsaday adduunyo dad kale leeyahay. Qof walbou qabrigaaga ha ku gadanin adduunyo dad kale leeyahay. Laba mitra kale ayaa lagu dhigi qabiilna ku raaci maa cid gaar oo ku raacaysa ma jirto. Marka waxaan rabnaa qof walba inuu ka taliyo annaguna aan niyeysano walaal iyo walaalnimo iyo soo dhawaasho. Intaas ayaa waxa weeye shirkan ku furanaynaa, shirka wadanaynaa haddii Ilaahay yiraahdo, annagoo macnaha waqtiga tixgelinayna. Aad iyo aad u mahadsantihiin dadka walaalaha isku yimid. Intii unbaan ku naqdiminayaa cid kasta oo timid meeshaan inay dee ka hadashay u timid, laba qabiilba iskugu yimid, nabadoonnadana waa naqaan, nin walba waxna waa loo soo dhigayaa, waxna waa loo soo sheegaya, waxaa leeyahay saas usoo dhex, saas usoo dhex, saas usoo dhex. Waxaan rabnaa horta niba yiri aleey war dhiig iga keeni maayo, haddii warka la adkeeyo oo la xumeeyo qofka kale dhiig ka keeni maayo. Mar hadduusa dhiig keenayn, marka waxaan leenahay in hay-ad wanaagga iyo jileeca iyo naxariista iyo aan laga tegin walaaltinimada. Waxaan kaloo dadka xusuusinayaa intiinaan iyo inta deegaankan degan markaad dhalateen waa wada deganaydeen, markaad dhimanaysay ilmihiinna waa wada deganaanaya. Qof inta ciidan loo duubo qof gooni kararaya ama qof gooni soo dejinaya ma jiro. Marka inaan waxba la kala dhiman oon la islaynin oo caqligu shaqeeyo oo walaaltinimada shaqeyso oo deegaanku shaqeeyo ayaa u muhiim ah, laakiin qof qof raraya ma jiro. Maalogeed meel dhinacaas aan dib u heshiisiin uga jirin, sidaan oo kale laba qabiilo iyaguna Galmudug ka mid ah, 40 sano ka hor geedkii dagaalku ka bilowday maalintii fadhin, 40 sano dagaalkaas ninkii uu ka bilowday geedkii lagu dilay aan 40 sano ka bacdi fadhin, iyadoo labadii qabiil is haystaan oo maalin qolo xagga loo ceyraa, maalin qolo xagga loo ceyraa, waa 40 sano ka bacdi, iyadoo 5,000 qof dhimatay. Marka waxba wax cid meel deegaan degan qof ka riixaya ma jiro. Marka waxaan leenahay dadku waa walaalo, waa la wada degan yahay, ha la is ixtiraamo, ha la is fiirsho, waxba isla riixu tari maayo, waxba isfiirintu tari mayso. Waxaan leenahay kulanka ayaa waxa ugu dambeyntii la isku afgartay in ay labada dhinac soo xulan 15 guddiga ah. 30 guddiga ah ay iska soo saareen labada dhinac, iyo madaxda maamulka Galmuduga ayaa indhaindhayn ku samayn doona goobihii ay ka dhaceen shaqaaqadu, kadibna la isku imaan doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmuduga. Cabdifatax Maxamed Axmed Shabeelle, TV, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmuduga.